rag baa xiniyaha laga saaray, talaabo lagama qaadin. Ilaa qof ku eeg, way ku yaraydba, imika soo socoto dee, way ku yaraydba dee. Anagu waxaan islaa ku yimid, yaa dembi lagu xukumi doonaayo maxkamadda la geyn doonaa. Waxaase meel taalla. Inagu dalkan maalintii la abuuraya meel baa laga keenay. Waxaa laga keenay meel bilaa nabadgelya, waxaa laga keenay meel aan qofna sharaf lahayn, waxaa laga keenay meel aan madaxweyne jirin, waxaa laga keenay meel aan suldaan jirin, waxaa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Marka hore waxaan taxsuu dirayaa guud ahaan qoysaskii ay ka dhinteen shacabkii sida xaq darrada loo laayay. Yaan weli miitoba laasi oo ilaa imika tiradaan hayno 7 marxuum ka kooban. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sariicna siiyo muwaadiniintii maad aragtay dhaawaca kadarada loo geystay oo 100 kor u dhaafay. Halkan mudanayaashii golaha wakiilada jooga, golahana waxaa la yidhahdaa golaha shacabka la yidhahdaa, in badan baa halka kaga hadlay booliska iyo madaxweynaha iyo maad aragtay wasaaradaha iyo midna wakiil kama, shacabkay wakiil ka yihiin. Dadka voicelesska ah tuulo kasta, gobol kasta iyo degmo kasta joogaan dalka waxa ka dhacay barnaabaxba ka dhacay wuxuu ahaa, intaan waan xasuusto, barnaamijkii ugu weynaa ee jamhuuriyadda ka dhacay ahaa, ugu weynaa ayuu ahaa ee ugu saameynta badnaa. Waxaan taa ka soo horjeedaa inuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyay ee xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii ummaddan ay dirsatay oo la dagaalameen sidii cadow dal soo galay. Erayo kale ku cabbira garan maayo. Waxaase muhiim ah in aynu laba qodob dul istaagno. Kow, doorashooyinka iyo banaanbaxyada waddan ka dhacay ee la isku haystaa ma aynan la mid ahayn kuwii shalay daraad iyo tii ka horreysaba dhex mari jiray. Maxaa la yidhahdaa dhinacyadii kala duwanaa ee isku haya siyaasadda iyo qoraasida dalka, maxaa soo kordhay oo cusub? Wax cusub baa jiradii. Waa mudaharaadkii dadkii ugu ballaadhnaa la dilay, waa mudaharaadkii dadkii ugu badnaa la dhaawacay. Kursiga laga wada hadlayaa waa kii maalintii maxamed xaaj biraan cigaalala uu naxariistay uu joogay laga wada hadlayay wey. Ma kursigaa kursigii ka weynaaday waa maya wey, waa maya walaalayaal. Inagu dalkan baan leenahay, dal kale ma lihi. Waxaa la yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu walaalkaa quman yahayna waa inaad quwayso, markuu qaldan yahayna waa inaad qabato. Waacdii fulinta ee golahan uu jeekan baalaniska u ahaa wuu xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay qawaaniinta iyo dastuurkii dadkan ay dhigteen, xadkii loogu talagalay inay ku ekaadaan bay dhaafeen. Habeenkii ugu dambeysay waxaa xusuustaan in barnaabaxa la fasaxay oo la yidhi xaruntiina ku qabsada xisbiyada maxaa la yidhahdaa uciidiyo wadan. Dadka dhintay 100 mitir oo isku weera oo xarunta maxaa la yidhahdaa loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo dahabshiil hortiisa midna ma jiro oo laga celinayay meherad ganacsiyo weyn laga celinayo halkaa lagu dilay ma jiro. Mid xarun dowladeed laga celinayay halkaa ma jirto. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacab ah oo
aadiyaad u dadnimo badan waxaan arkay inaan sidii markii la weeraray ciidda ku weeraray calankii jamhuuriyaddu ku rahay oo dhulka ciiddu ka ilaalinaya qof wax tuuraya maanaan aragno laakiin taa waxa la arkay ciidanka saas loo maray waxay horta dhacdadii maalintii dhaweeyday fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen ay yiraahdeen rasaas noo maalaan adeegsan kana buriyey oo been ka dhigay maxaad u fasaxaysaa haddii dadka la leynayo madaxweyne uu hadlay habeenkii dhaweeyday 82 daqiiqo intaa wada anigu waajibka wixii laga qabanayo golahaygii qabsanayna golahaygiiba u taala haddaan u qabsanayno mudanayaashii la soo doortay aanay qabsanayna waa la weydiin doonaa ilaahay baa la xisaabtami doonaa waxa se meel taala inagu dalkan maalintii la abuurayo meel baa laga keenay waxa laga keenay meel bilaa nabadgelya waxa laga keenay meel aan qofna sharaf lahayn waxa laga keenay meel aan madaxweyne jirin waxa laga keenay meel aan suldaan jirin waxa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay meel uu ninka daydagii ugu sarreeya laga keenay ee qoriga 80 jirkii dowlad dhisba la soo maray maanta halkan taagan niwaalkii waxaan rabaa idhiin inay ku soo jeedisaan halkaynu ku soconaa meel wanaagsan maaha wixii ku xigay waa xalay dadkii la laayay leeyahay cid laysa lama garanayo mooyaan tiba bilaabatay soo maaha haddaad sheekh tahay haddaad wariye tahay iyo haddaad qof shacaba tahay dhammaantiin waxay idiin tahay inaan aanu istaagno inaan waxa cusub aynu ugu soo kordhay iska qabanno dalkani dal xoog la isku muquunayo ma noqonayo aad baan soo uga xumahay hadday maxamed abiib iyo xildhibaan mustafa iyo barkhad iyo oo raggii cusbaaya dee jabhadaha aan ka qayb gelin iyo raggii siyaad baraan la dagaalnaa hadduu waxaa iska imin laha waxa la odhan lahaa waa qaar cusub oo baashu cusubtaa la odhan lahaa raggii dagaalamay xorriyad baan u dagaalannay ummaddu habeen iyo maalin ku lahaa markay dadkii iyagii laynayaan maxaad u dagaalantay taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been beheed waxaad ka shaqaynaysaa beeniin iyo waxaad ummadda u sheegaysa de madaxweyne waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya maanta se fursad baad haysataa dib ugaga noqoto fursad baad haysataa rag baa xiniyaha laga saaray talaabo lagama qaadin ilaa qofku eeg way ku yaraydba dadimika sa u socoto dee way ku yaraydba dee anagu waxaan islaa ku yimid yaa dembi lagu xukumi doonaayo maxkamadda la geyn doonaa ciidamada annagay naga yimaadeen idinkeedii ka yimaadeen shacabkii ka yimaadeen waa kuwanu miisaaniyadooda halkan ka kordhinaynay weeyaan miisaaniyadda loo ogaatiyaan lahayn wey laakiin dadku ma wada xumaadaana shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa waxaan leynay ka daaya ninna ma dhaqdo ninna dhis maysa taas habdhaqan baynu lahayn dowladda maanta jirtaa habdhaqankeynu lahaan jirnay way ka gudubtay somalilan marka laysku yaacay wax laysku afgaran waayo meel baynu iskula noqon jirnay odayaal baararkii galay madaxweynuhu kalsoonidii buu diiday labada oday ee midnaaqalkaygan odaygii ka yahay midnaaqalkan odaygii ka yahay ayaa arrinkiiya loo daayelin labadana maalintii dambe madaxweynuhu ka baxay yidhi de madaxweyne ayaa lagu soo kaxaystaayo yaa idin dhexdhexaadinayo yaa idin kala qabanaya yaad kalsooni siinaysaa oo arrinkaa gelaya waxaan ku soo gebagabeynayaa mudanayaasha kale odhan doone walaalayaal xaaji waxa la yidhi madaxa la qabtay leeda mita la qabto maleh shacabka reer somalilan yaanay waxba kala qaybsamayn waxba yaan la qabiilayn waxba yaan la reerayn soomaalidu waxaa tiraahdaa walaalkii loo xiiriyow adna suuqiisa la yidhahdaa adna
suuqiisa madaxweynuhu wuxuu yiri mudanayaashu wax xasaarad leedihiin ma jirto xasaaradda afka madaxweynahana kuma imanin afka madaxweynahana kuma tigta dastuur uu ummaddani dhigto shacabkan u dhigtay baa sameeyey in runta la sheego oo waxa xun lagaa qabtana inaad tiraahdo xasaarad baa lagu waayeyana anu sharci darran u arka madaxweyne mudane madaxweyne waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay shacabka laysay calanka iyo boodhka watay ee laysay inaad soo qabato diriiska dhigto haddii ciidan cid lagu haysanayo maxamed siyaad barre ku haysan lahaa haddii ciidan cid lagu haysanayo tigreegyaalka fadhiye baa ku haysan lahaa haddii ciidan cid lagu haysanayo mucamar alkhadaafi baa ku haysan lahaa iyo warshad guliyara ragabtay ayaa ku haysan lahaa wallaahi inaan weligeed ciidan lagu haysan inaan iskhilaafano inaan isku xumaano oo dadkeennu xumaado taariikhdeennu xumaato uunbaa laga dhaxlaya madaxweyne odayga ugu weynaa baa tahay maanta ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto ood xalu doonto dadka ayaan kuu soo jeedinayaa shalay tole culimmadii baa masaajidada ka hadasay jimcihii aad baan ula yaabay intii buuqaasi uu dhacayay iyo arrinkaa siyaasiga uu jiray culimmadu kamay hadal culimmadu kamay hadal ragga soo gurmada ee dalka iyo dadka usoo gurmadana kuma jiraan kuma jiraan shalayna qaylay tolan waxay yidhahdeen waa kibir baa dadka loo waxaynayaa waar hawe kitaabkii iyo diintii ummaddaadu haysanaa wey maxaa u arki laadiin suldada taladii loo dhiibay ku tagrifalaysa xumaynaysa maxaa u arki laadiin maxaa u arki laadiin maxaa maalin keli runta u sheegi laadiinoo mimbarka aad toddobada cishaba taagantihiin wiigiiba maalin maxaa runta uga sheegi laadiin oo anugu hayo sheekhi runta sheegi jirayna wa inagii laba wiik horta halka ku faasnay xabaala baqiicde allah u naxariisto sheekhaadintii allah u naxariisto iska cambuulaysto mimbar dambe aad soo fulina haddii kale toos baan idin la hadlayna adiga qoladiina wadaadada ee masaajidada shalay toole ka hadlayay ee dadka la dulmiye ku tiiqtiiqsanayay ka fadhiistaan leenay kuwaana ummadda madaxweynuhu wuxuu yihi dadka reer soomaaliland daraad way midoobeen ma maalinta dadku isdilaane ay isku furtaane laislaayaad midnimada madaxweynuhu ay u muuqatay shalay buu ka weydiyay markuu laa qoladii aan odayga u hayo qoladii odayga aan u ahaabay saysta iyadoo wadda kuma nabadiya soo kila waa la qaybsan yahay ma maalintii suuqa hargeysa bariis cid karsata la waayey ee biyaha la shuban kari waayey ee dadka la qaar la laayey ee boqolaalka la xidhay ayuu madaxweynuhu yihi boqolkiiba shan iyo sagaashan bay reer soomaaliland midaysay hada huwa taasaa midnimaa soomaa mudane madaxweyne ma taasaa midnimo wuxuu yihi boqolkiiba shan iyo sagaashan dadka reer soomaaliland way diideen kuwii soo bannaan baxay halkan mariya oramay ahayn min reer soomaaliland horyahayn min reer soomaaliland reer soomaaliland bay ahayn reer soomaaliland anuu qolada ka hooseysa la hadli maayo ugu dambaynta waxaan u baaqayaa mudanayaasha labada gole inay golayaasha soo xaadiraan odayaashii way shaqay weyno bartaasaa laga saaray cid kale oo dhexdhexaad oo ummadda kala qabato oo raggii joogso odhan jirayna waa dhammaadeen madaxweynuhuna cid kasta wuxuu ku fiita bixiyey sharci ayaan haystaa buu yihi soo maa haatuu burhaanakum golahan hortiisaa keeno halka sharciga kaga dooday madaxweynuhu uu hayo xeerkiina waa keenaynaa waxaa soo jeedinaya in la sameeyo hadduu madaxweynuhu sharci diyaar u yahay xeerkii golahan in la keeno labada doorashona waa isa saaraynaa ta madaxtooyada iyo tawaradana waa isa saaraynaa winwin situation hadduu madaxweynuhu dooniyadi oo saddexdana madaxtooyada u tartameen qolada kalena bo urada usoo tartameen dee si kaloo loo dhaqaajiyo la garan maayo si kaloo loo dhaqaajiyo la garan maayo madaxweynuhu wuxuu ku golaha ku eedeeyey halkan uu ku eedeeyu yihi raggii kum doorashada qaban laabaa hortaagantiin madaxweyne annagoo halkan xisbi waddan la yidhahdo keliya ma fadhiya mudanayaal kala duwan baa fadhiya oo qaarkood ururadaa cusubay taageersan yihin baa fadhiya kuwa la diiday madaxweyne markaad sharciga iyo xeerka aad dhaafto xeerku wuxuu leeyahay qof dhexdhexaad oo baar xisbiyada iyo siyaasadda aan ka qayb qaadan oo bulshada dhexdhexaad u muuqda kuna sifoobay dhexdhexaad ayaa commission loo magacaabaya buu yihi iyo guddi ururo cadaaladeed loo magacaabaya madaxweyne ma waxaad qabtaa inay xalaal tahay inaad kuwii xilka kuu hayay
kuwi xarunta xisbiga kulmiye fadhiyay ee golaha dhex ka tirsana markaad soo magacowdo hadii la wadaado madaxweyne soo bedelo in nimada reer Soomaaliland ee badan ee hareerahaaga fadhiya ee qaarkood madrasadaha joogan ee qaarkood cusbitaalada joogan ee qaarkood ay aqoonyahanka yihiin ee qaar ka shaqeeyaan maxaa la yiraahdaa saxaafadda iyo institutionada madax bannaan leh ayaa dad ka weydiiyay maya maya kamaad weyn kamaad weyn madaxweyne kuwa la asxiiyey iyo kuwaasina farqiga u dhexeeya waxa weeye waa intaas u dhexaysa in rag mas-uuliyiin oo dee gola joogay cid lagu canaanto oon adiga ahayna ma jirto balberriba soo bedelo kuwaan kuu sheegay nin calamaanta uwan balkeen durduru golaana ku ansixinayaa kaan intaasaa kaga tegaya waxa aan la qaadan karan qodobka shanaad ee xeerka booliisku wuxuu leeyahay booliisku waa ciidan dhexdhexaada oo u dhexeeya xisbiyada iyo ururada kelmaddaasu isticmaalay ayuu isticmaalay goormuu ciidankii booliisku noqday miduu adeega xukuumadda hawo dhexdhexaadnimadii ciidanka booliisku weliba waxay kaga dareen iminka weligeen maan arag booliis afka siyaasiga ee ay siyaasiyiintu ku wada hadlaan ragga kuraasida kala ridanaya ku hadladee maandhowda waxaan daawanayay janaka booliisku xirsi buu la hadlayay xirsi oo sanaad samaysa haddana kanaad samaysa haddana isagu maafayaki xisbi kulmiya janaka booliisku idinka idin weydiiyey eedda intaa leeg inuu sheego xaq umuu lahayn dee janaka booliisku waxaan idiin sheegayaa waa leh sharci baa lagu xisaabtamayaa haddaan maanta sharciga ku qabanna maalin buu ku qaban doonaa maad aragtay walaalayaal dadkii noo tura waa caruurtiinnii waa inamadiinnii waa walaalkaa goormaan isku wiirsanay goormaan ka dul geeraarnay dhaawaceenni iyo inamadeenna dowladdu maanay ka mudaharaadaya iyo ka guriga jooga labada mayna mas-uulkahayn mayna mas-uulkahayn waxaan ay tahay arrinkaasi inaan meel uga soo wadajisan reer Soomaaliland-ow wixii shalay Soomaali dhiqi waayey halkan kama shaqaynayo madaxweyne aan ugu baaqaynaa fadhigaa fadhi uga noqo madaxweyne.